maalmihii u dambeeyay waxaa soo baxayay warar sheegaya in loola loogu jiro jagada gudoominimada xisbiga maxaafadka ee kulmiye. Haddaba si arrintaasi telefishanka Star xog dheeraad ah uga helo waxa wareysi gaar ah TV-ga siiyay. قدومي كحيجين كلابات احس بيغا محافظة كلمية احمد عبد الدير او وكاسي ميشاك ساراي قدومي نمدا حس بيغا مانتا ارنو يالا وحاقا قدوميها حس بيغا احنا مشرحة مدحوينا قدومي مصبح عبدي ان وقت بولي يهي شروع بولي حس بيغو شروع دا بولي يهي ان وحمر كيتمادو aya wixii loo leenayna yimaada arin maanta yaala ama aanu ka wada hadalno ama dhexdeeda yaala aanu ognahay haba yaraatay ma jiro oo loo loogu jira in tuhala leeyahayna de anaga taaso inta badan in ma dhageysano ama TV galga yiraahdo ama waxa laga yiraahdo in wixii xisbiga ayaga shuruucdiisa iyo in shirarkiisa golaha dhexe ama shirarkiisa la qabanayo waqtigeedu baan qabanaa marka arrinkaas wax jira ma gudoominimada hadalhaynta soo noqnoqotay ma waxa la wareejinayaa marka musharax madaxweynaha helo mise waa gudoominimo imika la wareejin karo oo imika qof loo sii dibi karo musharaxna ka madax bannaan yahay gudoomiyihii madax bannaan yahay sidaa miya had iyo jiraa marba wixii imanayaba arrimaha xisbiga iyo shuruucdiisa aanu raacnaa marka shuruucdiisu markay timaado arrinkaas yimaado baanu de sidii aanu u dhigayno u dhignaa tii hore madaxweynenimada ay marku musharaxa noqday gudoomiyuhu markaas aanu bilownay in la wareejinta uu aayman doonto marka uu noqdo in madaxweyne aw doorashadu dhacdo imaka ilaa imaka waxa laale waxaanu isla soo qaadnay ma jirto gudoomiyaha xisbigu waa gudoomiye Muuse Bihi Cabdi aana musharaxa arrin loolano dhexda xisbiga ka jiraana haba yaraatay ma jiro geesta kale gudoomiye ku xigeenka labaad waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in wax loolana oo jagadaasi hadda loogu jiro uu u dhaxeeyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbigaasi Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin in wax loolano ka dhaxeeya oo anagu dhexdeeda aanu maqalay haba yaraatay ma jirto isku xisbi baanay xisbiga iyo xukuumadii sidii aanu wada shaqeynaynay wanaagsanaydna waanu wada shaqeynaynaa Rico Saar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.